waxaan rabaa walaalahay Soomaali inay caawiyaan nin walba wuxuu isyeeli karaa isiyo een maamada waa reer gobol muqaalka u sheer garee bali saaxibadaada garsi like saar baabada way xadhuusataa waxay u baahataa in la soo garab istaago qof walba baato wixii uu ku saacid kara inuu ku saacido ilaahay dartiisna loogu saacido een maanta waxa halka keen waa xanuun iyada haysto xanuunkaas oo caloosha gooryaanka cunaya ah una baahanta in laga daaweeyo isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho waxa ka codsanayna hadii maamada ay daawey karaan inay la soo xiriiraa la barkeeda shaashada soo saareyna een dadka kale waxa ka codsanayna qof walba wixii tabartiisa uu ku tari karo inuu ku taro $1 $2 $5 $6 qof walba wixii awoodiisa uu ku saacid karo qofka waxba awoodin xitaa waxa ka codsanayna inuu sii sheer gareeyo saaxiibo badan uu gaarsiiyo waayo waxay qayb ka tahay adiga oo caawisay soo dhawo gacalo yuusuf ali yiraaha halkee ka xadhuusataa calooshaas ali cunaa maxaan ka imaaday wadamankaasaan ka imaaday anoo xanuunsanaa meeshaan imaaday waxaan rabaa walaalahay soomaali inay caawiyaan nin walba wuxuu isyeeli karaa isiyo wax ugu biir mala ilaahay aan ka ahayn ay hadda baxaa ka codsaday daawadayaasha waxaan ka codsanayaa inaan la caawiyo walaalahay barka hooyada waa ujeedaad xadhuukii dhibka haasto halkaad waxa keen waa xadhuud iyada haasto labarkeeda waa eber 6 4 3 8 62 waa eber 6 4 3 8 62 ayaa kala soo xiriiri kartaa shaashadan waa soo saaraynaa baata halkaa waxay u imaado waa xadhuud iyo dhib iyada haasto cunugeeda xataa waa ujeedaa waa uu xanuunsan yahay iyadayna way xanuunsan tahay waxay ka imaaday qalaaf waxay u baataa baata in la soo garab istaago walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibi dabeel walba ay joogaan qof walba wixii karaabkiisa uu ku saacid karo uu ku saacido waayo baxaya la sadaqada baata aa baxsata ayaa u baxsan doontaa baalita khayaabo wax walbana sadaqadada yaraa ma gasho baata hooyadaan calooshaasay ka xanuunsan tahay daawadii lacag ee ku gadatada way waysay gooryaankii caloosha ka cunaya xanuun ma dareetaa gooryaanka markuu caloosha ka cunaa xanuun waa dareemaa waa cunaaba intaasoo istaagaaba intaas la egyahay markiis ii yimaado anoo dhanba khadka waa ka baxaa guriga inuu ku jiro in kala shakiga iiga jiro daawooyinkalaaalacag la-aan iqabatay lacag waxaan ku gatana waa waayemarka waxaa idinka codsanaynaa dhammaan daawadayaasha inaad ka qayb qaadataan caawinta hooyadan waa saaxiibkiin catooshare kaamir baa gadudurdura nagala socoteen u istaaga hooyadaas sidii lagu daaweyn laha inshaa allah.